xilli maanta meelo badan oo ka mid a caalamka gaar ahaan soomaaliya laga xusayo 8da maarso oo ku beegan maalinta haweenka adduunka ayaa haweenka danta yar ee ku nool muqdisho waxa ay ka hadleen xaaladda nololeed oo ay ku sugan yihiin qaar ka mid a haweenkan danta yar oo la hadlay idaacadda shabelle ayaa sheegay inay haystaan xaalado nolol xumo oo ay ka mid yihiin hoy la'aan cunto yari iyo caruurtooda oo aanan haysanin waxbarasho sida ay sheegeen iyagoo ugu baaqay ururada haweenka soomaaliyeed iyo hay-adaha kale ee u ololeeya xuquuqda haweenka iyo xuska maalinta haweenka adduunka inay gargaar u fidiyaan. Waxaana baa inoo lii kaalmayo meeshaan isku fadhiisaa islaana waa ku baryaa ilaahay idinkii way ilaahay isiiya meeshaan iskaga khilaafnooya dabna waa qabaa guriga iga dumi gurigii dhisoo arabaa ayaa xaaladay saan way qutuyoonka yaaba la'anyay ata waxaa u baahan yahay inti islaam ee mutarasuulka ee i gargaarto yaa u baahan yahay ata waxaa u baahanahay inay oo i gargaartaan oo mutarasuulka idinkana ii gashiino anana waa kheer qab ilaahay idinkana gacantina soo geliyo oo i gargaartana u baahan yahay hooy ma'an walaalahayna soomaaliyeed wax alla waxay noo qaban karaan anoo qab qaarna hay-adaha u imaatay oo waxaa la qorqoray laakiin wax barasho hadda saas ee ma haystaan wiilisha caruurta wax waxbarasho haysta male wax lagu barana ma jirto dad soo barkacayo 47 soo barkacnayaana waxaan kocodsanaynaa inaa ilma wax noo baraan intay naga roonyihi inaanoo noo siyaadiyaan dhibkii irfaadka ilaaha naga qaadi kara inaa naga qaadana intaasaan kocodsanaynaa ayakan ilaahay garabkooda ha galo dugsi iskool ma haysano waxbarasha rabnaa waxbarasho ma haysano iyaalkana waxaa u baahan yihiin waxbarashaa u baahan yihiin wax una haysana malahan hadii oo iskuula niirgelin hadii manirgelinayo ma haysanabo. Maanta oo kale 8da maarso waxaa qaybo badan oo ka mid a caalamka ka dhaca maalinta haweenka adduunka xilli ay jiraan haween danyar ah oo u dhabar adeegaya xaalado nololeed oo ku haysta qaybo badan oo ka mid a caalamka. Zikriya Axmed Muuse, TV-ga Shabelle, Muqdisho.